magaca alle ayaan ku dhaaranayaa waxaan diyaar u ahay inaan u dagaalamo falastiin waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya ee halkaas u safraa haddaan helo fasax diyaar baan u ahay inaan dartoodu dhinto sidaas waxa yidhi feeryahanka muslimka ee reer jejniya khamsaad jimaneef wuxuuna ballan qaaday inuu ku biirayo dagaalka kaza oo uu falastiiniyiinta garab siinayo haddii loo fuliyo hal shardi feeryahanka khamsaad jimaneef ayaa guul dhinaca feerka ah oo uu gaahay usbuucan kadib wuxuu jeediyey khudbad qiiro leh oo tusaalooyin taariikheed wadata oo uu kaga hadlay xaaladda falastiin feeryahanka ayaa la hadlay madaxweynaha dalkiisa jejhniya ramsaan kaydarof wuxuuna ka codsaday in loo oggolaado inuu ku biidho dagaalka kaza feeryahan khamsaadjif oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan niman yahow waad garanaysaan waxaa adduunka hadda ka dhacaya kuma faraxsanayn dagaalka riingaha usbuucan inaan ciyaaro feerka sababtoo ah waxaan arkayaa carruur dhimanaysa carruurta falastiin oo gardarro lagu laynayo alleha kaa raalin noqdo madaxweyne kaydarof madaxweyne anigoo helaya taageeradaada dhib iguma aha inaan dagaallamo haddii aad ii siiso fasax waxaan ku dhaaranayaa magaca eebbe inaan noqon doono qofka ugu horreeya ee halkaas u safra waan ku weyddiisanayaa hub isii oo ii oggolow inaan u dagaalamo falastiin haddii alle ii oggolaado falastiin waan tegi doonaa magaca eebbe ayaan ku dhaartay aniga la iima soo korin inaan halkan joogo anigoo surwaal gaaban xidhan waad mahadsan tihiin dadkiinna soo xaadiray kulankan ee i taageeray reer jejniya miyaydinaan ogeyn in muslimiintu ay isku jid yihiin oo isku damqadaan haddii midkood uu xanuun hayo haddii aan helo fasax aan ugu dagaalamo walaalaha falastiin waxaan diyaar u ahay inaan u dhinto iyaga dartood kama werwerayo dhimashada laakiinse waxaan ka welwalaa dhibaatada ay ku jiraan walaalahayga muslimiinta ah waan ogahay aniga codkaygu meel dheer ayuu gaahayaa waayo dunidoo dhan ayaa i garanaysa laakiin qof kasta oo aan anigoo kala ahayn xitaa mas'uuliyad ayaa saaran haddii aanay dunidu ku garanayn allaah ayaa ku garanaya hadal oo dareenkaaga muuji ha ka aamusin dhibka walaalaha waxaan la hadlayaa dunida carabta ogaada dhulka falastiin la rabo in laga xoogo maaha dhul falastiiniyiinta keliya ay leeyihiin waxaa la leh muslimiinta oo dhan gaar ahaan carabta oo dhinac kasta ka xigta falastiin difaacidda dhulkaas waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dunida carabta oo dhan maanta carabta waxaa haystaa oraah caan ah oo taariikhda gashay oo lasoo wariyey shan boqol soddon iyo kow sanno ka hor gaar ahaan هذا الكاسي <سؤال> وحكو سعدي سلطان كي اي اندلس كاسود دي عي مسوريا دي سي اي دي سو كتالي اندلس سلطان كاس اي اخر كيس يسدي بي اقلوكي اندلس و اسلام كو كتالي ني وقدن بي وحكو وريتي بقره دي كاتوليقا اي فرناندو مركز كدب سلطان كي اندلس ارنت ايو كحو او او لئي الميي وحكو دعي hooyadiis ayaa aragtay oohintiisa waxayna ku tidhi oraahdii caanka noqotay taasoo ahayd sida dumarka ugu ooy boqortooyo aad dayacday oo aadan u difaacan sida ragga hadalkaas waxaa lagu canaantay hoggaamiyihii ugu dambeeyey ee gacanta islaamka ka saara andalus waana oraah maantana taagan oo lagu odhan doono hoggaanka carbeed falastiin sida dumarka ugu ooya markii hore ayaad sida ragga u difaacan weydeen sidoo kale madaxweyne sadaam ayaa yidhi ooraahdaas mid la mid a markii uu socday dagaalkii ciraaq laba kun iyo saddexdii taasoo ahayd waddan aad u ilaashan weydeen sida ragga maalin ayaad ugu ooyi doontaan sida dumarka carabtu mar kale ayay taariikhda dib u celin doonaan siday ooraahdu sheegayso ama sidan ayay wax ka beddelayaan oo falastiin way difaacan doonaan xoog iyo xeeladba run ahaantii aniga way an ga an e ulayi iga go'an tahay inaan falastiin ka dagaalamo geerida kama cabsanayo iimaankayga ayaa go'aankaasii gaarhsiiyey si kastaba waan dagaalami laakiinse carruur iyo rayid ma laynayo ee rag iila mid ah ayaan la dagaalamayaa waan ogahay culayska uu leeyahay hadalkaygu caawa waxba igama gelin waxay dunidu ka odhan doonto waxaan ahay qof muslima oo iimaan leh waxay xanuujinaya carruurta iyo walaalahayga muslimiinta ee lagu dhibaataynaya falastiin waxba igama gelin hadalkayga siday dunidu u fasiran doonto marar badan ayayna dhacday in hadalla caadiya oo aan idhi wax weyn laga dhigay oo cadaawad la igu qaaday hadda kahor ayaan ku dhahay israa'iiliyiinta waxaad marti u tihiin falastiin ku xushmeeya falastiiniyiintu inay magengelyo idin siiyeen maalin maalmaha ka mid a waa laydinka soo saari doonaa dhulka falastiin inshaa allah hadalkaas ayaan ku soo daabacay barahayga bulshada dunida galbeedku meel kastaa way ka saareen hadalkaas yar ee aan dhahay cadaawad badan ayayna galbeedku iigu qaadeen laakiinse ilaa maanta waan ku taagnahay hadalkaygii madaxweynaha jejhniya kaydarof ayaa u riyaaqay hadalka feeryahan khamsaad jimaneef wuxuuna ku tilmaamay muslim khaalisa oo ka gubanaya dhibka walaalihii falastiin balse ma bixin wax fasaxa warbaahinta reer galbeedka ayaa iyaduna si weyn uga faallootay khudbadda feeryahankan waxayna ku tilmaameen arrin aan laga sugayn ciyaaryahan heerkiisa jooga oo caalami a halka warbaahinta dhinaca kalena ay ku sheegeen